dararti wa dararti wa dararti idiyo aradiyo dulkagiyo wa dararti idiyo aradiyo dulkagiyo alanka ku kanabay odka iyo fartado aqaligiyo karadkiyo garashada cudooniyo damir caafimaad qaba aqaligiyo karadkiyo garashada cudooniyo damir caafimaad qaba bulshayahay ku caanki maanta waxaanu ku ballannay 10-ka bisha Oktoobar inaanu shaacinno tiradii dadkii qaatay istiwaan geliyey laakiin qaatay kaarkoodii 80%-na ay qaadatay 85% inaanu gaarnay waddanka. Waxaa kaloo mid Ilaahay loogu maxamdi naqa ah inaan serverka waxaasoo shaqaa inoo qabtay ee inoo habeeyey ee inoo kala guray inaanu dal dibadda inaga olin wuxuu inoo yaallaa xarunta, taasuna waa mid kale oo xagga wanaagga iyo xagga isku filaanshaha aqoon ahaaneed iyo karti ahaaneed aynu gaadhnay. Intaasoo waxba waa steps cusub aynu qaadnay oo inoo horseedaya in doorashadu inoo noqoto mid xor ah, xalaal ah, oo qofna aanu laba goor codayn karin. Aanu leenahay nabadgelyo haynoogu dhacdo qofka ama maxayda muwaadinka hogaamin doona dalkan 5 sanadood soo socda. Ilaahay waa qoray, xagga rabi bay ka qoran tahay. Inagu waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhaqdhaqaaq samayno. Marka ha lagu kalsoonaado. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa xisbiyadan hor fadhiya iyo dowladdaba iyo dadweynaha iyo intana maqlaysaba, sidii aad noola soo shaqayseen, si aad noo siiseen kalsoonidiina inaan 7 xubnood idinku hagno doorashada 13 November dhacaysa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waanan maxayday ku kalsoonahay kalsoonida aadna siiseen iyo si aad noo aaminteen annaguna inaan fulino oo aanu ku fulino inaanu Ilaahay hortii la hortagno. 3 xisbi qaran inaanu dhex u nahay jawaabta ama xasilka ugu dambeeya ee doorashadana, siduu Ilaahay nagu og yahay, 7 ku wada tashanaynaa oo mid ka ah inaan u soo saarno, idinkuna taa nagu raacdaan, damaanada nagu siisaan, naguna kalsoonaataan. Waxaynu deetana ka soo bilaabi doonaa galbeedka, cadceedu bari bay ka soo baxday, xagga galbeed baynu ka soo noqonaynaa. Gobolka Awdal waxaa liistada kama dambaysta ah ee iska diiwaan geliyey ee xaqa u leh inay codeeyaan ay tahay 402,517 oo kala noqonaya degmada Saylac 14,513 lughaya 12,823 Boorama 46,000 halka ay degmada Bakina ka tahay 12,053 Wadarta gobolka Maroodi Jeex ee liistada codbixiyayaashu waxay 249,492 oo kala noqonaya
قبيلي لحيا فرتن كن بقول يسد حيا فرتن هرجيسا بقول يسقال يتدباتن كن صدح بقول يسديد يلباتن بل قبل لي كوبية تبان كن لح بقول يسد حيا لباتن هالكايس لح لنا كتهاي لبقية تبان كن بقول يشن إيو صدن قبل كساحل واللحدن كن سديد بقول يتدبية تبان وأي نقول يسبر بري تدبا يا فرتن كن تدبا بقول يا فرتن هل كدق ماذا الشيخ نايكته هاي سد حياته من كن يتدبا يتدباتن قبل كا توك دير وحا كارر كي قاتي أما كعضين وكأي أوت هاي إني كعضين كران بقول يتدبا يا فرتن كن أفر بقول يا فرتن أو كلا أهد دق ماذا برعو بقول يسديد يتبان كن أفر بقول يكوبية تبان أود وينه كوبية لباتن كن بقول يشني يكنتن ألك أي بوه الله نكت هاي تدبا كن سديد بقول يأفر يتدباتن قبل كسول سد حي لحدن كن لح بقول يسديد يسقاشن ويان ودرته ليستدعو بحياشو تجمع عين بوا صدن كن لبا بقول يكوبية كنتن لاس عانود صدح يلباتن كن يلبي يلباتن حدن شنكن صدح بقول يلبا تلاح شنكن بقول يصدح يلباتن قبل كسناق سديتن كن صدح بقول يعفر يصدن هل كي دقبا دقر هذا كتا هاي لبا يتبن كن صدح بقول يلح يكنتن عيلف وين تدبا يتبن كن سقال بقول يشن يعفرتن عري قابو شن يا فرتن كون تدبا بقول يسديد يسقاشن دقمدا برنا أفر كون لبا بقول يشن يصدم يسجين تا ودرت قبل دا أما اللي استدا كما دم بيست آه عد بحية ياشا قرن كتمريت السومالي لا دوحة ويان تدبا بقول أو كون تدبا بقول يا أفر كون سديد يسقال يسديدن تدبا بقول يا أفر كون يس سجال يسديتن. قد جا دورشوي كقرنك وانو عارقو رمتي هول عاد وانكسن انا قبتن هول عرق وابا هنيد محاوته مسكح يو دلال يو عاد ابا هنيد يميسان لغو ولو انا قبتن وقرنك ابا هنا aan waan habaleeyay shaqada heerka ay soo gaarsiyeen waxaan Ilaahay uga barayaa urjeynaya inay ku guuleystaan inta hadhayna inay dhameystiraan hawshaas oo ay noo fusho waxaan yana halkan ka habaleeyaynaa oo runtii aan ku amaanaya madaxda xisbiyada halka fadhiya oo aqbalay oo qaatay natiijadii ay halkan inooga soo shaaciyeen iyo hawshii ay soo guteen gudiga qaranku anigu waxaan ahay wasaaradda arrimaha gudaha waa doktor oo xil gaar ah iga saaran aniga iyo wasaaradeedaba nabadgelyada iyo ilaalinta inay doorashadu ku qabsoonto xasilooni iyo nabadgelyo oo dadka muwaadiniinta ah ay xuquuqdooda gutaan oo aan aniga laga carqaladeyn ama aan nabadgelyo xumo ku dhicin taas oo ay nagala shaqeyn doonaan gudiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha dhamaan hay'adaha kale ee nabadgelyada qaranka qaabilsan meel wanaagsan baan u maraynaa wada shaqeyn baan leenahay shirar badan baan noo socda waxaan ku dareenaynaa inaannu ku guuleysan doono ayaan filayaa waanu arinta ka mid dhalin doono inta sharaf weyn bay noo tahay in halkan la soo gaaray qaran ahaan guud ahaan Soomaaliland oo dhan dhammaanteen Soomaaliland markaynu nahay ee arrimahan laga hadlayo qaran hal mid aanu nahay oo isku duuban oo Soomaaliland wax la raay ka dhaxayso gudiga doorashooyinka waa garsoorayaashii cadaaladda doorashada inaannu halkan markaa uga mahadnaqno xisbiga uu cid hadaanu nahay markaa oo horeysa waxaanu ku qanacsanahay diwaan gelintii dalkan ka dhacday inay najaaxday xisbiga waxaanu ku qanacsanahay mar labaad sidii dadku ay u qaateen kaarasha iyo sidii loo adkeeyay
taalifteedana siday u najaxdayna waanu ku qanacsannahay. Tirada maanta aad soo saarteenna iyadana waxaanu ka qabnaa ma jirto, waanu ku qanacsannahay. Waan idinku mahadnaqaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku kalsoonnahay, waanan ku qanacsannahay runtii natiijadaa soo saarteen iyo hawsha qabateen. Ilaahayna haynoo fududeeyo hawsha inta dhiman inaynu dhammaystirno. Waananu sidii hore laydula shaqayn jiray baan ula shaqaynaynaa. Waanu ilaalinaynaa shuruucda iyo xeerarka u dhigan diiwaangelinta doorashada haddii alaydmo. Waanan idinku gacansiinaa wax kastoo naga baahataan. Ilaahay waxaan loo rajaynayaa inaynu inta u dambaysana guulka gaadhno boqolkiiba boqolla. Waanu ku kalsoonahay runtii hawshaa gaarteen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay hadaan xisbiga wadani in maanta natiijadii tiradii codaynaysay Soomaaliland ku guulaysanay oo Soomaaliland ku guulaysatay oo hormood ay u yihiin Komishanka Qaranku oo runtii si nafurida hawsha uga shaqeeyey. Aad iyo aadna aan ugu hambalyeynayno, aanaanu ku ballanqaadayno inta hadhay ee doorashada hadaan xisbiga wadani inaan u hoggaansanno wixii shuruuc ee qaranku leeyahay iyo wixii nidaama ee ummaddan ay ku heshiiso oo ah code of conduct ay xisbiyadu kala saxdeen. Aanu si fiican ugu hoggaansamayno Ilaahayna aanu ka baryayno inuu doorashada inooga dhigo tu nabad iyo wanaag ku dhammaata. Hal mid damaanad baanu bixinaynaa. Xogta maanta baxday ee xisaabta qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha la siinaya qofka muwaadinka codaynaya indhihiisi kuma jiraan, da'du dhashay kuma jiro, goobtu ku dhashay kuma jiro, meeshu hadduu Ilaahay kuro intaasiba waa wax qofka u xafidan oo ay tahay inaan cidna laga siin. Telefoonka qofka lagala xidhiidhayaa ma jiro. Waxaasina waa arrimihii aanu u damaano qaadnay maalintii aanu diiwaangelinta bilaabaynay. Imaka mana jiraan, xisbina nama weydiin, namana weydiin doono, kana bixi maysa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Taasi waa damaanadii aanu markii hore qaadnay. Imaka waxaynu u yeedhinaa si uu guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka iyo komishineeradu ay ugu wareejiyaan xogtii xisbiga u cid in ay la wareegaan. Wadaraartii xisbiga kulmiye Maxamed. Wadaraartii ciidiyo aradiyo dhulkaagiyo farsamo ee xisbiga wadani u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulliba wasaaradda arrimaha gudaha oo u qaabilsan in xogtana qofka muwaadinka marka la sugayo iyada ilaa ay soo marto aan qofka la diiwaan gelinayn. Marka waxaan u yeedhinaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha oo isna runtii